كا دجمد اللغاية كجرا ماير كا دجان كا دجمد اللغاية قبل كان عودل سلبان عبد الله كودار وحنان وحكوي ديني بالحالات دا نولولاد يو وحقباد دجان كا دجمد اللغاية ماير كا دجان كا سي او ارماسي كجوابين وحويري وأنا أقول لك أن هذا المشروع الذي يجب أن يكون في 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 المشروع een arimaana aad sheegayso dadka qaar ki wax leeyeen way ka soo dageen meesha la yiraado bulacade marka adiguna waxaad imiga sheegtay inaad heegan ku jirtaan oo arimaasi la idin sheegay marka wararkaasi la isla dhaxmarayo xaqiiqada adiga oo ka sheegaya maxaad u sheeg lahayd dadka ee waxa weeye caafiyo kumahaanti waxa weey waa nin maaragtay ee ujeedada kala Soomaaliland kala ayaan anu qaba wa anu goob joog baanay waxaan kala soo hadlayaa waa barti sida aan waxa maanta ku maqalay laga sheegay saxaafadda ayaa qortay waxa sala waxa weeyaan wax maaragtay aan sal iyo khaal lahayn waana wax maaragtay cambaareen Soomaaliland loola jeedo wax ka jiraana ma jirto cidiga ogina ma caawo ma jirto waxa weey koore iyo ilaa ka koore waxa weeye habeenka dadka siyaasadda u taaganahay waxa weeye aboo indhahaaga ku arkaa umma fiican ee caafiya umma en mudane maayir waxa kale oo la hadalayaa oo deegaanka degmada lugayay laga sheegayaa in dad fara badan oo deegaankaasi ku nool ad u xidhxidheen dhinaca en cable-ka oo ay خلخل وكيمد او نبت قلية دينا وحي اللي مالك عرما سينا محاك جلس ايه وحوي عافية وحوي تبقوا تب عبارة يكون في سدين متبير و اي عبارة بقان الا مدو شو سنة يزايد اي هيسو وحوي يعني انتكاس وحوي يجو اعلم وبسم وحي لو طلق عن دولة هانا أنا قوم قلين أبا أنا سجل أيا دب بادية وحا أي سميين إن أي كوك عال حارق بيلا دقاي أو أي جران أتكاس أو عوان أنا وحبما كجر كرين دي وحا سوحا ويهي يالتا سوحا أي كفر دقا سيدا دراتيد أيا نوحي تبديل يارها أسوق قبرني أو أنا مارك أي شرعي هرتي سأوكين een mudane maayir maxaa isku xiray een abaaraha ka jira deegaankaasi iyo dadku cabashooyinkan ay sameynayaan ee dhinaca cable-ka oo la leeyahay een tiro aan u qalmin deegaanka degmada lugaya ayaa la siiyay halkii deegaanada kale ee gobolka awdal sida saylo oo kale iyo lowya cadiyo tiro ka badan oo ilaa kontona ayaa la siiyey marka arrintaasi miyaynay maan la odhan karin dadka waa laga gardaranyo cabashooyinkooda waxba ka jira maya maya waxa weeye caafiyow waxa weeye xaaladu sidaas maaha waxa weeyaan dadku baahidu ha hayso koobka ilaahay ayaana dhulka wada gaarin oo aan kulleyda sinaan waxa weeye shaqadu kulli ummadda ma wada gaarayso dadkuna waa anigaa kuu sheegay inay baahi badan qabaan oo abaaro waqtiyaan dhaadheera hase yeeshee wixii la siiyeyba waxa weeye kaydkood masugayaal ayay noqdeen wuxuu ahaaba hadduu yaryahay hadduu u badan yahay intii ammaan gudbin ayay dadkana dhiftan ay galeen oo ay sugi kari waayeen isagoo maaragtay jiinta uu ka dhacayna waa diinta sidaad maqashayba tuulada karuura meel ka hooseysa oo aada uga fog degmada maaragtay libaya
marka arintaas imaan la oran karin in rabshadaan iyo qaska jiraba saddexdinaas ka dambeeya maya walaal aafay taas waxba kama jiraa runtii markaan xaqiiqada ku sheego dadku waa dad mideysan waa dad maaragtay dagaalkooda degan waxa aan qorayna wax tar yar ku ahaa dadkuna waxa uu ka hadlayay waxana uu nagu yar yahay waxana uu nagu yar yahay waxa lagu kordhiyo mooyaane wax diida oo meesha ka bilaabay ma jirto dadkuna dadkii intii uun bay ahayd maaragtay deganayd maaragtay degmada gudaheeda dhalinyaro kuwii ugu baahay badnaa weliba waaye imiga maxaa xala ee aad ugu talagasheen in degaanka degmada lugaya lagu qanciyo ee hawshaasi lagaga shaqaynayo run ahaantii waxa weeye dukaan nin le un baa leh ninkani hawsha uu wato sida aad ka warqabtaan waxa weeyaan cagafyo qalab cagafyo oo casriya ayuu wataa waxa uu siiya waa wax uu dadka maaragtay yacni ahaan been ahaan ahayd dadkuna markii wixii uu siiyay ku yaraadeen haatanna waxayba gaareen markii dadkii isku dhaciisi uu batay een aan ku daalay inay dadkii ka kaartoomaan ay yidhaahdeen ilaahay baa walba wax la siinayee mama rabna nabadgelyo ku mar halka weliba waanu ilaalinaynaa ay yidhaahdeen oo ay farax ka qaadeen shirkaddu waxay u garato degmadaas ee kolley waa bilaada waxa weeyaan waa nin dadkiisiiyo dadkiisii dhex maraya ee kolley isaguna waxuuis oran karaa ma ogtahay oo uu ku xisaabtami doonaa laakiin dadkii si wanaagsan ayay yeeleen waxa ayna yidhaahdeen mar haddii ay intaas oo hadalay intaas buuqa ka dhacday intii dhibaato kale ka iman lahay waxaasi nabadgelye ayaanu nagu dhaafasaa waxaasna waxba noogama tarayaan aad nasiiseen waaye adigu tala ahaan maxaad u soo jeedin lahayd dadka degaanka iyo hawshaasi kaybulka dadka degaanka waxaan leehay sida aad yeesheen ilaahay baa wax bixiya sida aad iniguba tidhaahdeen waxa weeye xumaan iyo nabadgelyo darro laguma badasho taa aad yeesheen baan marka hore inigu uurinayaa marka labaad waxaan leehay shirkadda kaybalka ee kolley iyaduba kolley laabta inay ku haysaan umalaynaya dadkaas sida ay yeeleen si ka wanaagsan inaad iniguna degmada ka yeeshan baan iniga filayaa baan leehay waayo khasaaraha imiga soo gaadhay xagga kaybulka intee buu leeg yahay waxa weeye kolley anu aqoon umalihii maaragtay baalkaas amba qiimaha uu ku fadhiyo amba sida uu yahay laakiin 6 kilometer sida la ii sheegay xarigu hadduu go-o in yaraa baa ka go-ay inka badan ka go-ay 6 kilometer inta u dhaxaysa ayaa la bedelayaa baa la leeyahay waaye waxaa kale oo wararka naga soo gaadhaya lugaya ay sheegayaan in taliyihii ciidanka qaranka ee xeebaha aad u adeegsateen sidii ay dadka u caburin lahaayeen iyo taliyihii qaybta booliiska ee gobolka nawdal marka arrintaasi maxaa keenay in aad ciidankii qaranka keentaan degmada lagu haya waxa weeye runtii dadku kolkay wax dhacaan waxuun bay buubuuliyaan
وحوي لبتقل يضر ومرك أي دعوه أي دبات ملك دعوه كل إذا كترك أيه أم بقوة بوليس كأنت ما يجا لبتقل يضر الصباح إذا درد أيه يدمو حابرونا يوح مشكلة أول بيستي إنها بيا راسي متي وين واد ما هتسنتاي قدومي يا واحد كلام خطر سنة يا waxaan leeyahay in caaf waxaan ku leeyahay waxa maanta ayaan daraa oo aadana wax xunahay kana murugoonayna ee kalmadaha beenta ee ay qorayaan saxaafaduhu iyaga oo aan wax la waxay naga weydiiyeen bay ka hubsadeen jirto waxaan leeyahay waa ayaan daraa hadii ayna dawladda Soomaaliland ayna wax ka qabanna arrimahaas arrimo aad meel ka dhac u ahaa nagu meel ku dhaca ayay tahay arrimahaas in la baara ayaan u maartay ku rajo weynahay dowladda inay xil iska saarto wixii halkaas ay ka yimaadeen dhawaayee arrimahan wararkan soo baxaya ee wargeysyada iyo websaydadu ay qorayaan waxaa laga soo xiganayaa dad isku sheega inay xogogaal yihiin oo ku sugan deegaanka degmada Lughaya marka idinka ka awoodahan iyo ciidana waad haysataan sida imiga aad tageyso maxaad idinku u ogaan weydeen oo kuwa propagandada u gudbinaya saxaafadda aad tallaabo uga qaadi weydeen oo iga waafajin weydeen intaan la gaadhin kuwa soo qoraya laftooda waxa weeye caafi waa run waxa weeye haddii ay ka baxayaan halka iyaga malihin arrintaas waxay ka baxday yacni deegaanka amba jiidahaas ayay ka baxday waa been abuur ayna sal iyo khraad aan lahayn oo la sameeyey arrintaas wax cid ku kici karta maaha waxaan se jecelahay haddii aanu helayno magacyadooda amba ciddii halkaa ka warantay in ay saxaafaddu si dhab ah noogu soo gudbiyaan magacyada dadka annaga ayaa tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayna haddii aanu helo mase jirtaanu leenahay waayahay kaasi waxaa guddoomiyaha degmada Lughaya ee gobolka Awdal Salebaan Cabdilaahi Koodaar oo aan ku wareysanayay khadka telefoonka